maayalka gabiley oo muddo 14 maalmood ah ku karantiilmaysnaa gurigiisa kadib markii uu ka soo laabtay safar shaqo oo uu ugu maqnaa dalka UK ayaa markii ugu horeysay ka warbixiyay safarkiisii iyo sababihii uu isku karantiilmayay gudii safarka aan ka waramayo aan dalka Ingiriiska ku tagnay waxaan la kulanay safarkaygaas xanuunka dunida ku soo kordhay ee COVID-19 oo dalka Ingiriiska oo kamida dalalku aad iyo aad ku saameeyay anagoo ku gudu jirna safarkayga runtii ay noo muuqatay inuu aad ugu baahayo saameyn badan ku yeelanayo taas waxay keentay markaa inaan safarkaygu wax ka bedelay iska jawalkiisi oo sidii hore uu noogu qorsheysnaa iyo shaqooyinkii noo yaalay baan wax ka bedelo anigoo dhowraya niyadana ku haya mas-uuliyadda runtii ay saaran si aan u hubiyo caabuqa inaan ka fayoobahay in kale alxamdulilah baadhitaanka waxba runtii ilaahay wax dayaan dareemayna muu jirin maasha allah wax baadhitaanka ka soo baxayna muu jirin sidii baan waddanka ku yimi anigoo waddanka jooga ayaa waxa go-aan soo saaray guddida ka hortagga xanuunka coronaviruska soomaaliland heer qaran go-aankaasi oo sheegayay in dadka ka yimaado waddamada uu caabuqani saameynta ku yeeshay ee soomaaliland yimaada muddo 14 cisho ah oo 2 week u dhiganta la kaarantiinimeeyo oo lagu hayo meel gaara saa daraaddeed anigoo tixgelinaya guddida heer qaran isla markaana aan dhowrayo go-aamada ay soo saareen ayaa waxaan aqbalay go-aankooga anigoo dee kaba soo horreeyey maalintuu go-aanku soo baxay oo ku beegnay 25-kii bisha haddana inaan anigu si gaara aan gurigayga ugu qaato muddada iga harsan 2 week markaa gurigayga si gaara u joogay oo aan ku dhex shaqaynayay maayarkani gabiley mudan maxamed amiin cumar cabdi ayaa sidoo kale ka markacay in aanay soomaaliland haba yaraatee lahayn qalab lagu baaro xanuunkani corona waxaanu hoosta ka xariiqay in uu isagu si gaar ah iskugu soo baaray caasimadda dalka etoobiya ee addis ababa soomaaliland sidan caadiga ah xuduudah waxa yaala shaybaarkan caadiga ah markaas taskii caadigii ee xuduudahana dee meel kasta ribootka markaad addis ababa ribootkeega jigjiga ee ribootkeeda xadka etoobiya soomaaliland meel walba kii caadigii u jiraa oo kaawan marayay laakiin ka gaarkaa waxaan ku soo qaatay addis ababa sidoo kalena mar warbaahintu wax ka weydiisay maayalka gabiley inuu qayb ka ahaa sababaha keenay shikiga bulshadu ka qabtay ee ah in ay la soo daristay xaalad caafimaad darro islamarkaasina lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa uu kaga jawaabay waa run oo waxa weeye warxumatashiilku wax walba qofku markuu dee xumaan ugu talagalo wax walba waxbuu ka dhigi karaa waana idin sheegay oo daanu shaksiyan baaritaan baan isu sameeyey kalsoonidaasaana keentay inaan runtii si caadi aan howlahayga iskaga qabsado hase yeeshee de waxaa dabaday soo baxay go-aanka go-aanka maadaama dadkii kale shicibka ahaa dibadda ka yimeenayba la kaarantiinimeeyey anigoo mas-uulo waxay noqon kartaa waxay guddida dadku ku cambaareeyaan oo yidhaahdaan soo ka ninkii mas-uulkiiba bannaanka iska maraya ma shacabkuun baa meelaha lagu xarxaraynaya khasab bay noqotay markaa inaan waxa weeye si aanu warkaasi uba imanba inaan waxa weeye gaar anigu isu waxa weeye kontroolo maayarka gabiile ayaa sidoo kale warbaahintu wax ka weydiisay in bal in ay jiraan mashaarica muhiima oo maalgashineed oo uu ka soo helay qurbajoogtii reer soomaaliland ee uu la kulmay ayaa waxa uu kaga jawaabay ma jirtaa maxamed amiin cumar cabdiyow maanta hal mashruuc oo aad leedahay mashruucaasi ayaan maanta ka wadaa qurbajoogtii reer gabiley dhulkiina waa noogu deeqnay wax reer gibileya oo diyaara oo mashruuc wataa horena umaanaan arag iminkan uma hayno waanana ku canaanaana haddii ay noqoto qurbajoog iyo haddii ay ganacsan noqoto oo gobolkan gibiley ka soo jeeda arrintaa way ku canaanan yihiin waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada madaxda gobolka cagaaran ee gabiley